wasaaradda uqaaftaya arrimaha diinta xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay dowlada degneyn ugu dirtay macalimiin xogtooda la hayo oo qorsheynaya inay u hoggaansamaan fikirka guracanee al-shabaab warkan ka soo baxay wasaaradda uqaaftaya arrimaha diinta waxaa lagu socodsiiyey dhammaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka iyo ducada soomaaliyeed sida muadin imaam masjid qadiib ama daaci wasaaradda oo cuskanaysa bayaan ay soo saartay bishii labaad ee sannadkiilabada kudeaaaankii oo lagu mamnuucay la macaamilka iyo sidoo kale tegista kooxda al-shabaab ayaa qoraalkan ku tiri wasaaraddu waxay xog ku haysaa in ay weli jiraan macalimiin dugsi qur-aan ah iyo culimmo qorsheenaya inay u hoggaansamaan amarada al-shabaab islamarkaasna ay ku hola yihiin aadista goobaha ay al-shabaab ay ku dhumalaysato shirarkai ugu dambeeyey culimmada soomaaliyeed ee ka qabsoomay muqdisho octoobar labada kun labay labaatankii iyo janaayo labada kun saddexiy labaatankii ayaa laga soo saaray fadwooyin sharci a oo ka dhana lamacaamilka kooxda al-shabaab wasaaraddu waxay u caddaynaysaa in qof kasta oo macalin dugsi qur-aan ah mu'adin imaam masjid qadiib ama daaci ee lagu helo lamacaamilka kooxda al-shabaab ama u hoggaansamida maradooda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan islamarkaasna aan loo hiyin wax cudurdaara ayaa lagu yiray war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk soomaaliya waxaa xusid mudan in macalimiinta aaday kooxda ay isugu jiraan kuwa dhiga iskuullo jaamacado iyo dugsiyaal lagu barto qur-aanka kariimka dowladda soomaaliya waxaay mas-uuliyadda ka saaran tahay in dadkaasi shacabka ee ah qooyahanka ay ka badbaadiso kooxda al-shabaab cabdicalialin duuliye goobjoog muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah